بنيناي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته هبين وراكسن ملوب دون ذاك الجوبتان وحاول لنا هاي ملوب دون ذاك الجوبتان. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وشعور راكسن جعور راكسن برامج كينا على ونقبرتين على سوق هذا نو فرقينتا عدم حتى فرقينتا سيا صدق حتى فرقينتا أنا وكل إيه فرقينتا بليني شعب الصومال بقى نلا فرقين وحنصوت دورنا ضوء عفلينا بشرن إن لقاه الله ayaa markaan u mudan yahay hadaba habeen wanaagsan maro meel baad dunida ka joogtaan barnaamijkan caawa waxaan diirad saari doonaa sa ciwaankeen aragtaan ee nagu qoran halkaas aragtaan muddo xireedkii maamulgoleed markuu dhammaado oo muddo koros yimaada ma fiican maxaa keena su-aasha dinkee intaala muddo korosigii ma fiican maxaa wada keenay maxaa keenay markii muddo korosigii xilid markuu dhammaado محاكينا إن أي عضو أرنتانو كرة وحان جعلنا هاي إنو مرتين إن شاء الله كغب سياسي إنو مرتين لكن السياسي إنتهان أقلم وحان جعلا لها أرطمان تغفر من حاكا دعاي من هذا البيدو بيدو حاكا دعاي ديك باكو داتي مدحلت كي سيمر كو دمالي ديك باكو داتي مدحلت مكرا دوتانا دورشي دي سنة ديك باكو داتي وانيك وغوري حلي مدحلت كي سيمر كو بلاودانا ديك باكو داتي مكو دمات كهانا دي كودا شيء تفضل كان هذا هذه كان مقدر هذا هذا عاو مركب برنامج كنا ديرت وحن صار دونا طبعا دي صار دونا إن شاء الله مو مقال كاس يوم ديرت صار دونا هذه الله هارك دو أنا هو مركز جدين وتهي برينا وضع فلقينه فما أنت ماشي مع كذا بروح يرندي سنة إن شاء الله بل وحن سكدينا برينا وحن إن مجالدي أو جيسي المارتي الشباب تاجن إن مارتي عن كسي بحلو وحاولي نسيب درع إن بوجو عسلا والله ترى جري إن شاب ورد قال أو فرنتيز ودفاع بين أول ما تعيد أنت كسب بحان حتى نقولي سو ويران فقولي شعب ويران هي أهل نسيب دروع أيضا كاسي يهوب كاسي يوم مارتي سهل ده زميش هو فسهل أو شعب هو لينه وحاله ترى جري إن لوير الشباب لوير إن خوارج جيدة لوير ده قال ما يلا وتر بس هو حنا سيد راه بس هو حاسو عمل ما تسمي إنه ديار سوقاته ويرادو أنا مثلا كوفر قلبي ووي ما هذا الشر لغة شنا آيه كوفر قلبي وحاس إنه قبضته من المثير قال كوفر قلبي أود وملهم شرعيا وملهم إبدي مركزي أي سود ويسو أي وأرتو إنه جامي هاي خاصة كذا أي قلب وين قنيسة markaasii waa qof oo mujrim ah oo sfal dambiyad galay oo u baahan in maxkamaddu soo saarto wax intaas ka haysta meesha ma yeelan waxaan kale u baaqaynaa international community iyo dowladda dhexe inay arrintani gacan ka geystaan shacabka koonfur galbeed waxaan leenahay maanta waxa dhacay ma ahan wax idinka u balantaan ma ahan duruufaha ku soo sabarteen oo u soo sabarteen wax maartay maanta abaalkuutiin taas waa siyaasinta reer koonfur galbeed waa siyaasi kama siyaasinta soo wareysa halkaas aan noo joogto bal caawa waxaa inoo marti ah oo barnaamijkeena qaybta qaybka siyaasi reer puntland oo jecelnahay runtii arrimahan goobjoogka ah runtii ogaalanka dhacdooyinkan mar walba soo noqda ee aalaaba ku caanbaxeen maamul goboleedu markii xilligoodu uu dhammaado inay tan oo kale ay timaado caawa martida waxaa inoo ah mr janune oo ah runtii siyaasi soomaaliyeed oo siyaasiyaanti reer puntland oo ku sugan waddanka waddamada galbeed waxaan rabnaa bal marka horeysa waxaan jecelnahay inaad kugu soo dhaweyno somaal wadan t v
bal maxaa keena arrimahan oo kale marka muddo kororsiga xilligiisu dhamaado in ay timaado madfac uu yimaado bal janhur se adiga kula muuqataa maxaa arrintan oo kale keentaa maxay dhali kartaa maxaase arrimahan oo kale mar walba soo celciya oo marar badan ayay horu dhacdeen adoo mahadsan horuga السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ألقى وعنك السلام يا أمد الصوماليات دلي ديبت وان سلام يا سلام كذب بل مغلا مركو محمد دي مين مغشا مركو سلام كذب والله هو نصيب درو وي ونصيب درو إلي codki waa soo noqonaya codku waxaan jeclaa adiguna iskad iskad dibiso meesha ku daaran ama aaladda kale ku daaran dadkii ka dhageysanaysay barnaamijka ka daawanaysa inaad si dibisa fiican lahayd ha okay aad bay maqashaa hawl maqla si wanaagsan marka hore asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ummadda soomaalida iyo dibad waan salaamayaa salaan kadib waxaan rabaa waxyaalahan soo noqonaya waa wax nasiib darraa wey runtii waana wax ummadda soomaaliyeed ay arrin ku harsita weeye qofka markuu xilka u yimaado markuu dhici rabana in uu dagaal abaabulo oo ummadda shacabka uu laayo waa nasiib darro weeyaan waxa kana wax hadda soo bilaaban maahayn muddo wax ka waa socdeen waxaana runtii dadkii dhintay igu ilaahay waxa la wixii dhintay allahu naxariis inta noolna waxa leeyahay ilaahay dhaawacyada ilaah u booyna wallahi dhimasho badan baa meesha ka jirta may dhafra caawa la xiriirayay laakiin waxaasoo dhan waxa keenay oo cudurka bilaabay oo axmedow berko yiri ku darso siciid cabdullaahi dadeeba waxaa mas-uuliyadda qaadaya waxa baydhabo ka dhacay ninka qaadaya waa siciid cabdullaahi dadeeba sababtu u qaadayna waa qodobaynaya waxa weeyaan baydhabo intuu meel hadda uu halkaa yimid buu lacagna siiyey oo yidhi madaxweynihii horaa baan ahay dagaal baa lagu wadaa xashi waxaan dagaal lagu wadaa oo saasaa lagu wadaa wax noocaasa dhaqaaluu siiyey laba sano ku darsay buu yidhi hadde xilkiisina waa dhammaaday madaxweynihii hore lafta garay madaxweynihii hore in lagu yeero weeyaan runtii marka xagyada ka hadalna weeyaan marka haddii loo soo noqdana ta puntland maanta ka taagan ay og tahay inuu durbaano beena garaacanayo xisbiyo samaysanayo uu rabo asna in laba sano loogu daro oo xisbiyo been hadda markaan puntland usoo noqono o kale tan hadda baydhabo way yartahay tan puntland ka dhici doonta weynaan doonta saan filayo waxay kaga egtaa siciid cabdullaahi dani junuun marka bal isqabasii waxaan rabaa inaad isqabasiiso adoo mahadsan bal isqabasii sida ay puntland ugu dambayso ma puntlanaa gogol ma puntlanaa ka dambaysa sida gogoxaan ay u tahay macnaha dadka walaal asagaa ka dambeeya asaa dabada ka riixaya kisbaayuu dabada ka riixay laba sano afka loo geliya waad ogeydeen shacabkii oo baabaasan oo axmedoobo dhibka ummadda u geysa ogtihiin lafta gareena waa sidaas weeyaan kanna asagaa raba maxaa yeel dadka reer buudan dad elbaxa weeyaan wuxuu leeyahay xisbiyaa la samaynaya buu leeyahay gobolka sool waa la haystaa somaliland baa haysata sanaag waa la haystaa kaalkacyo waa ogtahayo dhibaatada ka jirta maltulisku dadka waa dad hubaysan shacab hubaysan waa shacabku dowladdu gacanta hubka uma jiraan gero waad ogtahayo dusheeda waxaa fadhiya somaliland baa fadhida xaggee maxaa la doortay qofka hal cod iyo hal qof la dooran karo marka wuxuu isleeyahay kuwaan dagaalka kusoo bilowo hadday u suuragashana lafta garena arag hadii wax marka fidnada xaggaas u riixay fidnadana waa wax soo socoto garow ku socoto wey siciid cabdullaahi dadee baana ka dambeeya maruu ilhaan cumar u yeerto maruu xisbiya beena samaysto dalkaba gacanta kuma jiraba maruu laamigaasu qaadaya gudoomiye rikaadi waxaan jeclaha bal inaad si fiican iga dhacsiiso sababta asaga ku kalifaysa in uu arrimahan kan koonfur galbeed uu geliyo baddan oo uu ka dhex abuuro koonfur galbeed markay dhalanaysa xabaday ku dhalato xabad ayay ku dhalato goormaa marka ay dhici karta koonfur galbeed markiiodiba hadday xabad hore u dhalato oo ahayd meel dhiig lagu daadiyo haddana la yaaba maaha maadaama muddaxeedkii dhamaada in haddana dhiig lagu daadiyo walaal waxaa ku xiray waxaa la yidhi hal baa la yidhi dhiri xalaala ma dhasha baa qofka hadduu xaaraan ku yimaado sidaba mar walba xaaraantaas ku soconaya walaalkan hadda puntland jooga wuxuu ku yimid waan ognahay dadkuu ilaayaa la socotaa dhiigyo cabin yaa ogtahay hantida waddanku baabi xasan shiikh waxaa wataa maya maya walaal musuqmaasuq buu ku yimid wuxuu ku yimi musuqmaasuq buu ahaa dadkii dalkii burburi ugaad may
wuxuu rabaa inuu xashi maxamed kula dagaalamo doonaya oo gaashaanbuur samaystaan buu doonaya inay dowladda cagadhigan buu doonaya maxaa yeele dabada waxaa ka riixaya waa etoobiya waxa waa lala socdaa siciid cabdulla hadin nina umadan ayo soomaalida u daneen maayo dantiisu wataa iyo siciid oo kaali halkaas nooj etoobiya dabada ka riixsa etoobiya sootay heshiis fiican iyo wada shaqayn fiican xasan sheekh maxamed walaahi ma saan ogeyn ma waxaa leeyahay dan etoobiya labada maya ilka maya ilkaabay soosbi ka harisiin baa lii waxaa hadda ciidanka nalafta garad dadku ku laynayo waa ciidanka Itoobiya soo galay weeyaan oo looga la qaranayn ma garatay wax cadu weeye nafta garad awood kuma joogo qabaynaba qabiil baa loo degan yahay awood kuma joogo dadka hadii waxay shiishis ku ay kuma joogo koraya ciidamada Itoobiya baa meesha jooga Itoobiyana ma ogolayn Soomaali maamul goboleedyada soo adeegsan weli ninka ay u adeegsanayso fidnada ah waa Siciid Cabdullaahi Diri fidnada Soomaaliya taagan maanta waa Siciid Cabdullaahi Diri hadda madaxweynaha maanta waddanka jooga hadii la garatay guddoomiyaha baarlamaanka laf ayaa lagu kulay arrintan maadaama booqasho asagana uu ku tegay meesha labada maamul oo lagu xantaa labadooda ah marka sidee dambudaana sabuur noqon kartaa maya horta labada nin waa isku reer waaye labada reer waa hadamay wadaagaan ninkana waa hadamo ninkana waa hadamo laakiin qabiilaad kala ka badan qabiilaad kala ka badan meesha deegaanka ah laakiin lafta gareen waxaanu ka codsan lahaa shacabka inuu laayo maaha wardanayna beri sideeda laba kun iyo afar iyo siddeed bay ugu egtahay January bay ugu egtahay habeen ku darsan maayo hal cod iyo hal qofna Puntland ka soo rogeyso waxaad ogtahay wuxuu ka wadaa fidnada uu maanta garowa ka wado dad buu magacaabay xilal buu magacaabay dadka reer waalaadka weliba ah wuxuu isleeyahay dadka dagaal ku kici marka waa fidnada baydhabo ka dhacday waa ka xunahay laakiin waxaa sabab u ah mas-uulka ah Siciid Cabdullaahi Dani nin kale madax loo saari maayo maxaa yeelay asagoo doonaya inuu Puntland laba sano ku darsado oo dhulkii kala bar Puntland waa maqan yahay dhul Puntland la yiraahdo maanta oo jira oo lahay uu gacanta ku haya ma jiraan garaa waa 40 km baa loo fadhiyaa ma garad xagee la doorashada waa dhacaysa waa maxal cod hal qof uu dhacaysa waa maxay lacag buu ku cunayaa lacag baa imaarad ku siisay dalkii waa gatay dekada aan garacdu leeyahay wadada furay ma lacag buu ku darsaday dadka shacabka dhisay Soomaalida dhan baa dekada dhisatay ee Puntland ma dhisay Soomaalida dhan baa dhisatay ma garad adiga hadda hadlaya wax ku leh marka igu sawir uu wadaa dad kale waa looga dadin yar dadka beerka halka lagu hayaa dubada waa baabiyay dadka marka waxa weeyaan hadda hubka la garo walaas Puntland hubka isku arursanaysa hadda baqleysay odayaal fara badan oo dhaqankii wuxuu la yiraahay waxa ma soconaya 66 waa fiican tahay hal cod iyo hal qof hal cod iyo hal qof wuxuu suurowdaa marka deegaanada Puntland sagaalka gobol ee Puntland la soo celiyo sagaal gobol ma jiraba waa laba gobol waa gobolka bari iyo gobolka nugaal weeye gobolka lama jiraba Puntland waa inteeda kale meeday dadkii madaxu isku geliyey dadkii qabiilad isku diraya marka baydhabo waxa ka dhacay waa wuxuu Siciid wasiil ka yahay weeyaan yaa been isku sheegay fidna wadda kala soo diray weeye xasiq baan rabaa in lagula dagaalamo inuu tii ku dhameystay doono wuxuu rabaa wiilkayga wuxuu xigay safariga dhig oo hebel isbeel ii gay oo hal wax walba wuxuu rabaa inuu qaato waaye jirada wuu safar muu waaye wadda dhaqanka Soomaalida siyaasadda maxaa ka barnay in dowladdii dhexe ay ku guul dareystay muddo korosigii hadda dowladdan korreysa suuragal muuta marka inuu dhiig intu daasho maamul ka awood suuragal muuqato inuu xilka sii hayo oo madaxweyne sii ahaado say kulanta sawirka saasa u muuqdaa ninka maanta maya dadkaas Puntland dadka jooga iyo dadkaas isku mid dadkaas dhaqan adag bay leeyihiin guurti loo noqday leeyihiin laakiin asaga xabad laakiin dhaqanka odayaasha guurtida ah 8 January doorasho waa dhacaysa bay leeyahay hadduu wado hal cod hal qof xisbiyadan wax jiraan ma jiraan xisbiyadan uu sheegayo dadka la leeyahay hal cod la doorto xaggee dadka lagu doorto dadkii waa la hayaa dadkii waa la haystaa koonfur galbeed oo noqono koonfur galbeed suurgal ma tahay in si axmed noobe axmedowe ku darsadaa laakiin dii kuma daato dadna ma lahay waxbuu isku farsamaystaa koonfur galbeed walaal ka inay arrintan ku guuleysato oo lafta garab suurgal noqoto inuu muddo korosigiisa sharci noqoto oo sharci wado dhibaato la'aan horta fidnadaasi axmedoobe dadka waa xasuuqay waa ogtahay oo dad badan buu xoog buu ku haystaa laakiin ninkaadadku dilama jirtomyreerba maya reer baydhaboodku way ka ilbaxsan yihiin waxaan filayaa ninka la yaado ninkaa ninkaa iskumid maaha reer baydhaboodku way ka ilbaxsan yihiin xoogaa kuwa jubooyinka laakiin waxa uu kuu sheegayaa inay kolle ninka kan ciidanku meesha ku qabsaday qabaayil loo degan yahay walaakiin waxaan rajeynayaa mase inay sa dagaalamin maya
maya hadda waa la dhex galay lafta galayna doorashadu waa qabanaya hadda sawir ku hayo waa doorashadu waa qabanaya buu yiri laakiin waxa asay madaxweynihii hore waa dhacay waqtigiisa waa dhamaaday waqtigiisi waxa ka harsanba waxba ma harinba waa finish way January way ugu eegtahay asagu January way ugu eegtahay laakiin waxa loo baahan yahay dadkan iyo waxaan dadkan wadan hadda la soo hadii awood wadanka waxa uu hayaa maxamed sabar waxa uu ku haysan lahaa wadanka xoog wax lagu haysanayo farmaajo ku haysan lahaa hadda oo cid ka awood badan jirin ma jir ma soconaysa waxaasi awood ma soconaysa Soomaaliya waxa uu qoray qoruu dhiib weeyaan qoruu dhiib ku soconaysa kismaayne dekayati ba haysta waxay soo ogtii dadkii waa la cabruyey dadkii waa la baabbay dadkii waxay maanta hayaan ma jiraan dadkii waa siir wey tii dhaqantii fidnada abuurtay buldaan waa tahay hadda way ka bilaabanay buldaan ruuxeeda 8 January waa ogaan doontaa halka iga qor bacda sanadka bacda waa ogaan doontaa waa qori fidnada waa abuur hadda hubka iyo ciidan wuxuu kala bedelay waa aragtay wuxuu rabaa inuu dad ku laayo ma la soconayso odayaal ba meeshaan gacanta ku hay laakiin waa in laga sii warhayaa waxa la yiri biyeyntis kugu soo waa la iska moosaa baa la yiri wad fidnada Soomaaliya ka socota waa Saciid Cabdullaah Dani weey ninna la wadiir ma maru ilhaano yiri ma ilhaan maxay sameyn kartaa ilhaan Mareykan bay ka timid dimuqraadiyadda ay sheegaysaa waa maxay dalba ma haysa balaamiga cur la cararay oo garway boosbiya dimuqraadiyadda ka dhigay dad dalkii meey dalkii Soomaaliya marka waxa weeye waxaasi fidno dhan Soomaaliya waxa weeye ninka sanad ku hartay burburinaya oo kursiga xamar waayay oo hadda xataa ku haysta waxa weeyaan Xashiid Maxmuud wax walba ku haysta sidii nin madaxweyne ka ah marka waxaana wadanka waxa wadadkii dadkii Alshabaab ka abuureena waa ka mid ah waagi boosaaso anigu markuu dadkii ciidamada Soomaaliyeed uu ka mid ah ka warraga abuureen buu Alshabaab ku waha marka dhigi dad u bartay weeyo oo dawo dhacday iyo raashin dhacay wadanka way baabiyay lacag bay u barteen ma garatay marka Ilaahay wax la leeyahay lafta gareenow Ilaahay inta ka cabs dadkaaga halayn Saciid nabi kusoo gaban si fiican wadanka waxba qabatay si fiican ugu degba ku oran lahaa anigu siyaasiyinta kale u baneeb kursiga haddii aad tartan gelaysid gal walaal waa dhaantaa waa dhaantaa adu laakiin Saciid Cabdullaahi Dani laamiyadu leeyahay waxba dhisay kana qabtay hay'ada bixiya waxa kan hay'ada ay qaataa problem dhisay problem intee baa dhisay waa gartay janoon laakiin hadda asiga waxa uu ku helayo wali imaan fahamsiin sababtu waxa uu ka helayo waxa leeyahay inuu Xasan Sheekh Maxamuud kula dagaalamo darteed inuu muddo korsigaas uu suurgalaha asigana biri u sameysto oo taageero uu ku helo si ugu heer xulufo mar ugu heero saas wey number 1 xash xuduna xulufo u sameysto waa number 1 uu kula dagaalamo waa qodob talabaadna asiga inuu ku dasudo lafta garan buu la siiyay Axmed wala siiyay maxaa lagu diiday ama garad marka ayaga kuwa kale laftooda soo dareeq asbari maayaan marka laftooda way marayaan way ma horto anuu kisbaajo boy ninka kenyati ba haysta dadkaas dad aad loo baabiyay weeye laakiin dadka reer Baydhabad kuwa ka dagaalamayaan waxaas way ka dagaalamayaan sida reer Puntland ay u diidan yihiin bay ayagu ka dagaalamayaan lafta gareen uu sii joogo wuxuu ku haysto macquul noqon mayso laakiin ninka ka balaadarka oo raba kuwa baa lagu dhalay ku daro oo fidnada ugu xun soo wada waa dadka reer Puntland ay yeeli maayaan Saciid Cabdullaahi Dani mar laba soo noqon ama lagu diraya ama xisbiga uu wataa lay dooraya midna yeeli maayaan wax la qaadan karana ma dalka wuxuu baahantidu baabiyay guryahaada aragtay Tanzania iyo muxuu ahaa Imaaraadku ka gatay oo ogtahay hantida faraha badan wadankan aawe dagada garacdu habar ku sii cararay muxuu ku darsaday Xashiid Maxamuud baa yiri waa laamiyada taxas cala qeyr walaabiyadu dhisay weey xas cala qeyr laamiyadu dhisay weey buda wax ka soconaya ma gara Turkiga marka wax uu qabtay majtaan dalka waxa weey wax waa qabtay ummada wuxuu u arursaday 120 milyan buu habar la tagay ku baabiyay codna ku waayay haye marka dadka tiib ay ku yidhaahdeen dadka beerka ku hayaan maadaama nin siyaasi ah tahay ma Soomaaliya xogoga loo aatay janoon muwaaxis leedahay lafta garan u suuro gali ministir inuu maamulkan uu muddo korsiga u socdaahay u sharciyado arrintaas una soo kuwa kale soo socda ay u kamid yahay budlaan maxaa waa wax ku xiga waa budlaan iyo maxaa yiraahda galmud labada galmuduna lafteed waa muddo xilreedku waa ka dhamaansan jacalan galmada ruuxeeda waa lagu jiraa ayay ruuxeeda waa lagu jiraa waxa leeyahay warbada dawladda federaalka waxa ka codsanaya xaq darayay isku taageerin xaqaha u heeliso lafta garee waa ka dhamaatay axmedoobo waa ka dhamaatay dana waa ka sii dhamaanaysa lafta geedkii qorqor waa inta anuu wallahi inta waa la hadlaa inta anuu axmedoobo moogiye lafta gareen ee Saciid Cabdullaahi Dani way maqlayaa iyo muxuu ahaa qorqor inta waa la hadlay waana u sheegay waxa way wardalkaana ma baahna tiiba ku jira shabaab shabaabki la day shabaabki bi hatta la hubsiiray Saciid Cabdullaahi Dani muxuu bilaweeyna hubkii ciidan u geeyay
إيه حس شيء محمود سووا ريجان بيرا سووا ريجان بيرا يس وضن كبر لو عطلك كذي بيعبا ما هاي الضد كي أنت عس وقبل كي أنت أوجرة بقول قار وأدري وياي لا بقول وهم تبي أدري وياي معقول ولا يا هاي إيش كده وباش هو ريكتوي حش محمد مدد يعني وياي حس إنه وسوج إذا مرة كان ضد كشعب كريم بدلنا ما أقول أنا يعني كوب بيلون ما أقول قار قارن وهو سد حلا ماشي لقى قار وياي حمد الله دولا على القاضي وهو ما بقول بلدي ناتن ضل كوي بابين أفرتان إني مش شو ومد نك أنا على قول له حكي شيء مايو نك بس بعك دم أنا وده نك جرجرنا يرفعنا يوي لكن أصد حضان كله لا بد أصد حضان كله أفرتان كله وأفرت قدر يوي أفرت من قط قلص الوعي مثلاً حمل الله اللي يل شعب كسوان وحلاية والدولة دي ما دارنا الدقة دولة دي التاجر كل ميديا دولة كم معايا وأركا يا بدر أي والدولة دو معارض وحصل حلوة بهاي هاي وعادوا بدن بالينا عادوا قافرتا ما ملقوا قافرتا بدل حشقنا يو موريانتا إنه شق قبرنا ميت كلهم بقصوا بع إيك هذا بسيط عبلا هذا المشي ونقصوا قلائك وحبرش هذا دتك والغالي بنقصوا قلائك هنتين ودك وبابي برد عاي إيراشين دعي ما ملك من دتك شعب كا ودتك مساكين ونبض جعل ويه وما دوا بابي وما دبر كل كويسة إسكولات يبيه كورنتي بشار وحلاقة على مال البقرة وحلاقة على قف كأرضي وحبرته لا بدور بلاقة على بيلبا لا بدور بلاقة على بلامير غرسة أستك الدولة اللي عكتوا هذه ملك ولا كشوا جريكو كذانية وحقوق ولا يمشي وعليه حسبيا عبورنا ما حاجة حسب لا قدرك والله ما قبل بيا حسب القسمة وقال وقرا وقال قعيو هاف يقرا وي بوسوي أو قبل ذلك السنة بعدك مي حسبيا أرضي وحال قبيل حسبيا أرضي ترتبية كيف يقول هذا ومشيرتين وي أو البانك أو سجري أو بروها والله عسكر ورادو isbeedel leh maanta urdiye waa wala wax reer oo dambeynta barku xalleedahay oo dambeynta xalleedahay surgeli mees in muddo korsiga aad jiraa oo mid sharciyo oo noqdo lafta galeen ee dinina isum surgeli meedo hadii xasan xasan marka ma ka go'anta inuu la dagaalamo sax waxaad mooday inuu xasan dadku soo ku gaabsan soo xasan xasan oo gaabsanaya horta marka anaga aan kacno marka dadka kacaan wax noqdaan waxa dadku taageeraya حس ما أنت وعد يقف والبعض ربطان كيف سلم كذا ربنا يسكتوا ربويه ما أنت قلت بس ورقي سنيس ورقي سنيس ما أنت راجع معه وما سنتها ورق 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 اللي يلا حسن عمر عدا دندين سطورة ورق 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 أنا قال ربعينا كأنه أنا قال ربعينا كعدد كريب ولا وحنا وفرين ما لقى مردد كريب ولا وحنا كعصنية وأنا قلت شنو على شامع وايد تغنان ضد كايب بديسان ورنين كاسوح وصو ذا كوين وركو عند ربان ضد ضد كتربان قرعي وأفر أفرها برودي أفر ولا يال ولا يش عتبه ولا يري يدرو ذيك أغتي في ساقرني وحن كعصر يا إن شاء الله لفت قري واضح بينه وحكو زي كنا كدر وصو ذا ورين ودي يرسد كذي ورد دورشان عيسى هل قف هل عدنا وحسي روبي مئة دورشان لحدة لحدة بلوع الدور إن شاء الله damaan kaan muslim wa salaam ya dowladnimada deeqda dowladda federaalka Soomaaliya inuu taageero arrimaha dibadda iyo gudaha inta waa inuu taageero maamul goboleedada tan hadii aan iska dhigin Hashim Cabdi waa sheegay wuxuu yiri ka rabtaan haysta wikiida rabeen iska toora wiiri waa runtii suulku waa dhabaad bani salaam Soomaali maxamed ay inaad abdii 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 kasi waa siyaasi kimina siyaasinta reer budland oo runtii arimaas budland aad ugu arimaas siyaasada Soomaali aad ugu farluuban runtii aad iyo aan u mahadcelinayna ama say aad iyo aad masajanon jaama ama say barnaamijke halka soo socon doona barbarka waxaan ka qayb galaysh barnaamijka ayaan rabaa inaan biir insha Allah aad dadku soo sabateen oo soo sabateen wax maartay maanta aan dadku ka siin aan ku wareejino anagoo markaas barnaamijke qaybtiin falqayntiin aad gelin runtii waxaan arkaynaa isbeddelka hadda jiraay isbeddel isbuuc socdaa waxaan arkaynaa ugu dhahay in ay socdaan ruuxan dabeylo muddo koros la yiraahdo ayaa dib loogu qabtay taasoo dowladdii hore ee Maxamed Cabdullaahi bilowgeedii arrimaha ay ka bilowday ay ka mid ah muddo korosigii laakiin ay noqon wayday in usuur gasho laakiin hadda waxaan arkaa samayn gobolada laftiisi oo Axmed Madobe hormudka ahaa leenkan horta sidiisa waxaan u bilaabay in la yiraahdo Axmed Madobe muddo korsi aan dhamaanin oo 12 sano uu jooga meesha marka waxaan rajaynaa bal muddo korsi aan dhamaan oo aan joogsi lahayn ayaa Axmed Madobe noo bilaabay marka Axmed Madobe bilaaw oo bilaabay hadda wiil noo soo halo salaam aleekum aleekum salaam wa zahar holan zahar barnaamijka wala safta amalina kusoo dhawaa SWTV walaalo horta waxa waye baydhabo waxa loo geeyay waa dhibaato iyo dagaal
يقحر ولا أو لجينا الشعب معرتي بيدبو وحواي خيرات كي على ربا وحاصلنا وحلو الدجال لما يوحي تاي إن دجال وفرة خيرات كي خيرات كلا أرور صدق إلا دنا عن أفجوي إلا دنا عاس إلا يمركو وحي كجرو قاسة كجرو انت برا وبضرارة كجرو وحالة صحيحة او شركة قرايبو وخد قيرات كاسوات وحانا كدن بيو كوا سفارة حاجة جوغانا كدن بيو او صوماري يفرنيو اكدن بيو اشياء كده وقنبا اشياء كده انا كنت دوان الله يسا انا قوحان هينا برمش دور عاو كسير سيها قون هينا او دور تاغن ان مدو كرسي احنا مدو ee aan damaanin xamduubi waxa ku maran muddo kursi aan tiro lahayn ayuu sameeyay oo hadda aan hal iyo laba kursi xisaabi karin cudurkiiba maxamed madow waa laga baqaano aabo kan weliga ee tiyada iska cilnaawa dowladda dhexe xasuus maxamed madow yaa la hadli karo ma yaa la hadli karo maxamed madow dowladda dhexe xasuus dayday way ku guuldareysatay hadda waxay taagan tahay nin la yiraahdo lafta kare suurgal muu tahay inuu kuesto adan ku di fiiri listen لسن ادغيسو وحا واي ادم محل جركي او كسماي هيستو وحا واي وا لغا بقا مرودي واي ملي بحثو غلاي لا ما جوغيست ما هو ملي بحثو غلاي لا ما جوغو اصلا ما شيكتا سو سو ما هم سومالي ابسد غارتا وليه محيتا احمد ابسد غارتا وليه هذو سياسه اي انا وحفرك هاي كل ولا فرك هاي محبوك ما خاد كران نين كان وانين جانجس وانين مارتي عيدي لسه شقين جري وانين حوكو هستو ايه قدانو قعما كوهايا حال قف كهل لكرا ما انت مجرى ما انت بينما بي لو اردايا وحوا الى ايو مارتي عابو كوين يقعي لكيرا اسكعلنايا علشان اد اولا اسكو ديري كرا اولا لوحين كرا اولا لدق عالم كرا ولفت قرين لفت قرين لدق عالم كرا عر ياو تيكرا وحو تيكرا الى ايو ابرت مجرس مارك حاق درالو وصعودا وح حسن شيخ على كويمد او شيخ شريف كويمد او فرماج كويمد او حسن حد كويمد وتاغي ما لا هذلي كرم حتى هو واي ارلك ما دكان بعد ما اوكا كويس ركا ركا فوق البيت ما انت وقت ما في دي مقاله ان دي لو بابيو دغا انه ان مركو دورشد كو يمد هي حق ان حق كويس تو دكا باب لو بابيو لو دغالما او رنت له سؤالا كو دينايا مركي اديك غورغاغا لو غو سو غلاي او 19 قرح لو سو غليناي او 19 هوب لو سو غليناي ما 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 نك فيرسن انت تاغنت هي با غورنا قرحه كبوخه قرحه كبوخه قدامه خط نفتيسي قرحه كبوخه هوبا كبوخه وحول با كبوخه وا وخه ماشي مش نور ديارنا وا مسؤولين ترى كفور قلب وحا يشيغي وحا كما جيران وا ميا ليلا وحا كما جيران وا مشينا ماشي كيالو مشين كينا ايرب ان فليان وا لو قبط وا دبر غوي انت سلي وا بركو الله هاي موغي مشي قادر يشيغي adeeru sheegayeen xambar intee inta ka soo tagaan nimankan qeyxeelnahay may maylan maadaan ay dhahan hayeen nala garama marabaanay hubiya adduunya iyo qarax iyo intaas oo malaayiin qarax loo dhigaaya maraba ma qaraxyadii oo la soo raray xamara la keenay inta macquul maaha yaa reer maylan waxaan ka baryayaa inay israacaan ay maaragtay qaraxyada iska ilaaliyaan ee nafta garan isdifaaco baarlamaan